waxaan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbood joogtaan iyo si walba istaqmaqalkeena idiin soo gaadhaya ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxayo tacadiyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii shalay lagu qaaday mid ka mid a agaasimayaasha ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaaraha taasi oo ciyaalkeeda iyo sidoo kaleeto ehelkeedaba dhibaatooyin aad u weyn loo geystay sida ay ku soo warramayaan dad goobjoogayaala oo halkaasi nooga soo warramay. Waxaa sidoo kaleeta iyadana faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii shalay ka dhacay magaalada muqdisho kuwaasi oo inta badan ay ku lug yeesheen ciidamada qaranka ee sida gaarka u tababaran ee nisa, waxaana haatan lasoo sheegayaa in ururka al-shabaab ayaguna eedeymihii ku aadanaa inay qaraxyadan ka dambeeyeen gebi ahaanba ay inkireen islamarkaana ay sheegeen inaysan wax qaraxa ayn ku lug lahayn. Shalayto waxaa la dilay mid ka mid a taliyaasha ciidamada sida gaarka u tababaran iyo sidoo kaleto ciidamayaasha booliska iyo nabad sugidda, waxaana weerarkaasi ka dhacay agaarka afgooye halkaasi oo dhibaato loogu geystay gaadhi ay wateen saraakiishaasi. Waxaa sidoo kaleto iyadana isa soo tarayso khalkhal amni oo ka taagan magaalada muqdisho taasi oo ay geysanayaan ciidamo ka amarqaato taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa. Shalayta ayaa ahayd markii odayaal iyo sidoo kale dadka waxgaradka magaalada muqdisho codsi ay u direen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya codsigaasi oo ku aadana in ay gebi ahaanba u bedelo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa kaasi ay ku aadayaan inuu dhibaatooyin iyo khalkhal amni uu ka wado magaalada muqdisho. Horey waxaa codsi u geystay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka kuwaasi oo ka cabanaya in dhibaatooyin si isdaba jooga loogu geysanayo taasi oo uu u geysanayo mid ka mid a taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka nisa oo loo gudbiyey liiskoodii ururka argagixisada al-shabaab iyo sidoo kaleto ururo kaleeto lamid a. dhanka kalena dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Beledxowe. Dadka waxay ka cabanayaan ciidamo la sheegay inay ka amarqaataan dowladda oo iyagu tacadiyo ka geysanaya magaaladaasi islamarkaana dhibaataynaya dadka raydka oo lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin ururada sida dhibaatooyinka ka wado dalka Soomaaliya. Iyadana waxaan idiin haynaa waraysiyo ku saabsan iyo warbixino ku saabsan heshiisyadii ay galeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleto dhigiisa waddanka Turkiga, halkaasi oo la sheegayo in ay heshiisyo aada u waaweyn oo wax ku oola ay gebi ahaanba ay gaadheen. Dalna baarlamaanka Puntland ayaa mar kaleeto laalay sharci ama hindisihii u codsaday madaxweynaha Puntland in loo ansixiyo ahaa xubno iyagu ka tirsan maxkamadda sare ee gobolka ama maxkamadda sare ee deegaanka Puntland taasi oo gebi ahaanba ay mar kale laaleen. Haddaba tallaabada xigta ee Saciid Cabdulaahi Dani uu qaadi doona maxay tahay warkeenna ayaan si weyn ugu gunaanadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto aynu haynaa wararka caalamkana Boris Johnson ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo gebi ahaanba xilka iska casilay kadib markii golihiisa wasiirada intooda badan ay gebi ahaanba ayagana xilka iska casileen. Waxaana la filayaa in goor dhow lasoo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha bedeli doono noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Iyadana waxaan idinku haynaa faahfaahin dheeraada oo kasoo baxayso waddanka Ingiriiska iyo sababta ku khasabtay in ra-iisul wasaarahaasi uu gebi ahaanba uu iscasilo. Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa weerarka la sheegayo in lagu qaaday guriga maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka jira iyadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xasaasiya oo ku aadan gurigii loo dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya intee maraya, haddaba se maxay tahay caqabadaha ku gadaaman in wareegii labaad ee guriga lacagihii loogu arunayay shacabku ay gebi ahaanba joojiyeen islamarkaana ay ku mashquulaan howlo kaleeto oo haatan aan kuseynin, mise waxaa jiro eedeymihii ku aadanaa in xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay cadaadi saartay in gebi ahaanba dadku ay lacagaha kusoo diraan akountinimadii iyo sidoo kaleeto lambaradii loogu soo gudbinayay baraha bulshada. Dawadayaal, intaasi ayaana inta badan iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan inugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaad kugu horreysay barteena youtube-ka aad soo booqato channel-ka subscribe sar oo gaadhsi asxaabtaada kale, haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada halka ka sii wad. Sidaad warkeena ku maqlayseenba waxaa jiro eedeymo iyo sidoo kaleto tabashooyin laga soo jeedinayo taliyaasha hay-adda sirdoonka qaranka nisa iyo sidoo kaleto dhibaatooyin iyo tacdiyooyin lagu eedeynayay inay geysteen maalmihii ugu dambeysayba. Haddaba maxaa ka jira in shalayto dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ugu horreysay in ay qaraxyadii iyo sidoo kaleto weeraradii lagu qaaday mid ka mid a agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya in ay ka dambeeyeen hay-adda sirdoonka qaranka nisa sheegtay
guriga hadaba eedayntaasi waxa si weyn dadku ay goobjoogayaashii meesha ku sugnaa ay sheegeen in ciidamadaasi halkaasi weeraray ee dhibaatada u geystay mid ka mid ah agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in ay ahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran islamarkaana diriiska hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayay qabeen ayaa la sheegaya. Maxay tahay hadaba in mid lagu qaado ama ciidamadu ay weerar ku qaadaan mas-uul guriga mas-uul ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha islamarkaana haatan dowladda xasan sheekh maxamuud la shaqaynayso in gurigeeda la weeraro arrimahaasi iyo arrimo kaleeto ayaa ka jira magaalada muqdisho. Waxaan ogeyn inay jiraan iyagana xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo codsi u gudbistay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ku aadan in arrimahaasi ay ka cabanayaan. Haddaba cabashooyinkaasi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka jira ayaan rabaa inaan halka inala wadaago iyadoo ay jirtay in arrimahaasi ay ka cabanayaan. Waxaa jirta iyadana in weeraro lagu qaaday mas-uuliyiin hore oo dowladda federaalka soomaaliya usoo shaqeeyay kuwaasi oo iyagana dhibaatooyin loogu geystay siyaabo kala duwan magaalada muqdisho kuwaasi oo ay ku qaadayaan ciidamada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn xalayto in iyagana qaar ka mid a cuqaasha iyo sidoo kale odayaasha magaalada muqdisho ay codsi u gudbisteen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya codsigaasi oo ku aadan in madaxweynaha uu ka fiirsado taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA dhibaatooyinka iyo khalkhalka amniga cidda amuuraysana uu yahay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad. Hadaba arrimahaasi maxaa kasoo kordhay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxa uu ku maqan yahay waddanka dibaddiisa islamarkaana wuxuu jiraa waddanka turkiga codsigani ma gaari doonaa oo ma la gaadhsiin doonaa madaxweynaha mise waa un sida ay u gudbiyeen dadkan oo dhibaatooyinkani waxaana ka sheeganayo ayay gebi ahaanba ay ku ekaan doontaa arrintu. Madaxweynaha dabcan waa uu garwaaqsan doonaa arrintan waana ka fiirsan doonaa maadaama dadkii la shaqayn lahaa iyo sidoo kale cuqaashii iyo madaxdii waddanka waxa ay ka cabanayaan in ciidamadu ay haatan si toosa u ugaarsanayaan dadkii lasoo shaqaynayay madaxweynihii hore jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Dhanka kalena gurigii loo dhisayay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba istaagay waxaana ogeyn in ay jireen siyaasiyiin la shaqaysa madaxweynaha haatan talada haya in ay codsi badan oy gudbisteen oo ku aadan in gebi ahaanba gurigaasi la joojiyo maadaama uu ka mashquuliyey siyaasaddii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii horey u socday shacabka soomaaliyeed oo mar walba dowladooda nidaamka ay wuxuu wado inta badan la socon jiray inay gebi ahaanba ka mashquuleen oy ku mashquuleen lacag aruurin iyo sidoo kaleeto waxyaabo la mid a. Arrimahaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a howlwadeenada ku howlan guriga loo dhisay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo iyagu sheegay inaysan joojin doonin arrimahanina gebi ahaanba aan waxba iska qhuseynin laakiin haatan waxay u muuqataa in gebi ahaanba gurigaasi uu istaagay. Waxaan ogeyn Caliyaare Cali in uu ka maqnaa saaxadda social mediaha oon ogeyn inuu bartiisa youtube-ka la xidhay in cabdirashiid laftirkiisa loo hanjabay oo dil loogu hanjabay gebi ahaanna uu iska joojiyey arrimihii uu ka waday guriga madaxweynaha loo dhisay sidoo kale lacagihii aruurintood. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isa soo tarayso in madaxweynaha laftirkiisa looga codsaday in gebi ahaanba gurigani uu joojiyo oo dowladdu ay u dhisi doonto guri asaga khaas u leeyahay. Gebi ahaanna waxa shacabka uu ka sugayay ee lacagahan la aruurinayo gebi ahaanba uu iskaga tanaasulo. Arrimahaasi ayaana markii dambe madaxweynuhu u garwaaqsaday waxaana uu ka codsaday shacbigii soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda dhibaatada iyo sidoo kaleeto abaaraha ay ku haleeshay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaan ognahay in lacagihii loogu talagalay abaaraha iyo kuwii deeqbixiyaasha caalamka ay bixiyeen gebi ahaanba la musuqmaasuqay oo shalay u dambeysay mid ka mid a gudoomiyaasha gobollada shabeellaha hoose ay soo gudbiyeen in degmadaasi wixii loogu talagalay uu musuq maasuqay ergeya gaarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu magacaabay arrimaha abaaraha iyo sidoo kale musiibooyinka uu arrintaasi gebi ahaanba uu asagu musuq maasuqay. Waxyaabahaasi oo ka jiro gudaha dalka soomaaliya ayaa haddana waxay usii dheertay dadka in lasii qarxiyo oo dhibaatooyin iyo khalkhal amni lagu abuuro magaalada muqdisho oo kale socodkii iyo sidoo kaleeto ganacsigii dowladda dhaqaalaheeda lagu kabeeyey iyo sidoo kale hadday noqoto in xataa shacabka laftirkiisa ay lacago badan ay dowladda canshuur ahaan ay u siiyaan ayaa haddanana lasii qarxinaya oo balaayo iyo sidoo kaleeto khalkhal amni laga abuuraya. Shalayto qaraxyadii lagu weeraray mid ka mid a ganacsatada islamarkaana siyaasi ka shaqeeya ama siyaasadda soomaaliya in badan kusoo jiray ahaa lagu dilay magaalada muqdisho islamarkaana waxaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ururka al-shabaab laakiin arrintaasi gebi ahaanba ururku waa iska fogeeyeen waxaana ay sheegeen inaysan
gebi ahaanba ayagu ku lug lahayn dhibaatadii iyo sidoo kaleeto xasuuqii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaana si weyn haatan loogu hadalhayaa baraha bulshada oo shiki weyn uu ka kala dhex taagan yahay madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ay ugu horeeyaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatan kale shiki weyn uu ka kala dhex taagan yahay. Haddii intaasi aynu ku dhaafno wararka la xidhiidha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka socdo, dhanka kalena waxaa jira dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ciidamada ku sugan magaalada Baladxawo, kuwaasi oo dhalinyaro iyo sidoo kale ganacsatayaal u taxaabay xabsiga magaalada Baladxawo oo halkaasi loogu geystay jirdil kala duwan. Dadka dibadbaxaya ayaa waxa ay ka cabanayaan ciidamo maalmihii ugu dambeysay baa lagu soo daabulayay gobolka Gada, kuwaasi oo kasoo gelay dhanka Jubbaland, waxaana ay halkaasi ka wadaan qabanqaabo ku aadan sidii ay gebi ahaanba maamulkaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidamadani iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto ayagana laga keenay magaalada Muqdisho ayaa la rabaa in gobolka Gado gebi ahaanba loo gacangeliyo ciidamada Jubbaland ama maamulka Jubbaland, taasi oo haatan shacabiga iyo sidoo kale dadka ku dhaqan halkaasi ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Waxaan ogeyn maalin dhaweeyto in ay jirtay warbixin la xidhiidha in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu u socdo dhanka Ethiopia halkaasi oo rabo inuu saxiix ama heshiis uu la soo galo, maadaama siyaasaddii ay ku wada shaqeynayeen ayaga iyo dalka Kenya ay gebi ahaanba haatan ku imaatay gawaabsi, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo Kenya ay aad iskugu fiican yihiin islamarkaana aysan jirin haatan excess ama meelo galaangal weyn oo uu ku yeelan karo maamulka Uhuru Kenyatta. Haddaba dhibaatooyinkan iyo dadka shacabiga waxaa lagu hayo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay dadku ay dhibaatooyin uga imaanayso maamulka Jubbaland iyo abaaraha iyo sidoo kaleeto ciidamo ayagu aan intuba ka amar qaadanayn inuu dhibaateynayo ay ku sugan yihiin guud ahaan deegaanka gobolka Gado. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa mar kaleeto codsigii Saciid Cabdullaahi Dane ku aadanaa in la ansixiyo 5 xubnood oo noqonaya maxkamadda sare ee maamulkaasi ee gebi ahaanba ay ku gacanseedeen baarlamaanka. Maalmihii ugu dambeysay Saciid Cabdullaahi Dane ayaa baarlamaankiisa iyo asaga ay si weyn iskugu dhacsanaayeen arrimahaasi oo la xidhiidha in guuldaradii kasoo gaadhay maamulka ama tartankii uu tartamayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto arrimaha siyaasadda ee gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuusan la shaqeynin. Dhanka kale baarlamaanka ayaa waxa uu ku codsaday in Puntland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale islamarkaana baarlamaanku ay meel mariyaan arrimahaasi oo gebi ahaanba ay ku gacansadeen oo ay sheegeen in mudnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadisa islamarkaana aan haatan Saciid Cabdullaahi Dane laga dhageysanaynin wax kasta oo uu soo jeediyo ku aadan kala taga iyo sidoo kale kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaana gebi ahaanba ka daaran magaalada Gaalkacyo tagi doonaa hadduu eebba yiraahdo. Dabadeed intaan ka barnaamijkan kanciga ku kulmi doonana waxaa inaga tegayaa sidaas iyo ammaan Alla.